Gudoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdillaahi Gaab Yoome oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo adag oo ka jirta deegaanada hawdka ee gobolka Tawdheel, gaar ahaana degmada Duruqsi iyo deegaanada kala duwan ee xukunto. Gudoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdillaahi Gaab Yoome ayaa ugu baaqay xukuumadda sare ee Soomaaliland qurbajoogta u dhalatay deegaanka inay ka soo qayb qaadato sidii waxtar dhanka biyaha ah loo gaarsiin lahaa deegaanada ay ka jirto abaartu. Runtii xaaladda abaareed ee maanta jirta waa xaalad aad iyo aad u weyn oo ku darsatay xanuun iminka soo noqday oo aad iyo aad isagoo khatartiisa u leh. Runtii haddaan aan ku hadlayo afka 4 degmo ee gobolka Tawdheer hoos imaada ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Tawdheer, runtii xaaladda deegaanka xuduudka gobolka Tawdheer hadday noqoto Beledhiig, hadday noqoto Duruqsi, hadday noqoto Riixiro, hadday noqoto Xaaj Saalax, runtii maanta abaar aada u weyn baa ka jirta oo biyolaaneed. Dadkii roobka horta anagu nagu dambeeyey anagoo Duruqsiya iyo Xaaj Saalaxa, waayo waxaa naysu ka yimi waqooyi ilaa iyo bari dadkii deganaa Soomaaliland cagtaan la mariyey. Maanta degmooyinkii iyo deegaanadii hore ay ka jireen abaartu anagoo roobka ugu dambeeyey ayaa ka sii xaalad xun, waayo Soomaaliland oo dhan baa iskugu timi. Maanta iskada xoolihii iyo dadkii maanta waxay cabaan loo laayay oo naftoodii maxay tooray ay ku jirtaa halis. Waxaan halkan maanta ka farayaa guddida abaaraha Soomaaliland, runtii anagu haddaan loo deegaamada gobolka Tawdheer fiiro gaarna ma yeeshaan, inay fiiro gaarna siiyaan weeye marxaladda taala deegaanada xuduudka ah, inay guddida abaaruhu bal indhaha ku soo jeediso, ay soo eegto, ay bal xaaladda dhabtaa taala la soo ogaadaan. Waxaan kaga baxayaa qurbajoog day noqoto, qurbajoog noqoto ganacsatada kasoo jeeda deegaanka Duruqsi iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Duruqsi. Waxaan farayaa maanta umadii halkaa deganeed dhibtooda iyo xaaladooda dee qofkii ogunba ka sheegan kara xaalad maanta khatar ku sugan yihiin. Dee qurbajoogtu waa inay maanta dadkooda soo eegaan iyo ganacsatada deegaanka Duruqsi kasoo jeeda. Waxaan halka fariinkan ugu dirayaa xildhibaanada iminka sharaxan ee gole deegaan iyo gole baarlamaan ee kasoo jeeda deegaanka Duruqsi in ay dadkooda maanta cod bay kasoo gudoonayaan. Maanta maaha maanta dan la leeyahay inuu loo imaado in maanta hoos loo soo eego oo dadka wax la gashto. Runtii maanta laba xildhibaan oo kala jeeda deegaanka Duruqsi ayaa biyo dhaankoodii ugu horreeyay shaayta la soo gaaray Duruqsi. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee Duruqsi kala jeeda inay isku daydaan oo dadkooda maanta jilisan yihiin, waayo ka codka laga doonayay waa iyaga. Tagalada deegaanka waa deegaan xuduud ah. Maanta waxaa soo socota doorasho isku sidkan oo isxambaarsan, dadku waa guureen. Dee amnigii inaanu ilaalino, inaanu dadka dee maanta jeesan ee codka aad ka doonaysaan haddaad tihiin xildhibaanada sharaxan inaad maanta dee soo eegtaan maanta waxay u baahan yihiin. Barasaafa gobolka Tawdheer Maxamed Diir Yaxayd Daljir runtii waa gudoomiye intaa uu joogay aad ugu dhagan nugul oo aad u ixtiraama degmooyinka gobolka Tawdheer oo maalin walba xaaladeeda isagana waxaan leeyahay midan gudoomiye waad ku mahadsan tahay wada shaqaynta maanta deegaamada degmooyinka aad la shaqaynayso. Waxaan baaq dheer aan kaga baxayaa aan u dirayaa guddida abaaraha, waxaan leeyahay degmooyinka gobolka Tawdheer hoos taga runtii waatarkiina iyo gabadkiina uu ku yar yahay, war inaad soo eegtaan oo saamiga degmooyinka kale gobollada Soomaaliland ay gobolka Tawdheer degmooyinkooda ay helaan. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Tawdheer, gaar ahaana degmadani Duruqsi, ayaa waxaa ka jirta abaar aad u baahsan, taasi oo si weyn u saameysay dadka iyo xoolaha ku nool deegaankaasi. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Wararka Telefishinka Ariel, magaalada Burco.